bismillaahi raxmaani raxiim. halkan waa xanta wararka ku soo dhawaada warar warbixino dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno kuna faqidno barnaamijkan waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha saaxiibada asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu alweyne raalli ka noqdo goorgoori lafta gareen oo ku xiran welid farmaajo. barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu alwadaal ka noqdo cumar finishin isor istaag ayuu ku sameynayaa arrin muhiim ah shaqaalaha. waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijka aynu ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay qaabkay u wajahayso khilaafka siyaasadeed ee gobolkaasi Gedo. qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. halkan waa xanta wararka ku biiro oo ka mid noqdo daawadayaasha inagu xiran leegareeya shirgareeya qaybta hoosan araadiina waxay idinla tahay nagu dhaafo daawadayaal. goorgoor iyo lafta gareen ayaa weli ku xiran farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya. cabdilcasiis lafta gareen iyo axmed cabdi kaariya goorgoor ayaa ilaa iyo waqtigan ah rag ku xiran hoggaankii hore ee taliska farmaajo oo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo markaas u adeegsanaya qorshayaasha iyo arrimaha ku gadaaman dowladdaasa. waxay ka siman yihiin in lagu abaalmariyey kuraas markaasi rabshado iyo buuqu ka dhashay, dhignu ku datay, boqolaal carruur hana agoommo ka dhigay. waxaana markaasi dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwa diiwaan galay oo ilaa iminka hadalheyntooda ay taagan tahay. si kasta oo xaaladda noqotaba wixii ka dhacay gurceel iyo sidoo kale Baydhabo, laakiin markii kuraasta maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed loo boobayay xubnahaasi, amniga deegaanadu ay ka taliyaan ayaa ah mid aad u liita, mana jiro tallaabo muuqata oo ay arrintaasi ka kiciyeen, iyadoo meeluhu ay markaasi xukumaan lagu tiriyo goobaha ay sida weyn ugu xooggan yihiin al-shabaab. wuxuu farmaajo u yeeriyaa ama u sheegaa goorgoor iyo lafta gareen cidda ay siyaasadda kula heshiinayaan iyo kuwa ay markaasi cadaawadda ka dhiganayaan, taasi oo ku bidhaaminaysa nuuca garaadka oo aan gaadhsiisneyn heer hoggaamineed. kama fikiraan waxa u danta ah dadka iyo deegaanada ay matalaan, waana rag dhaqan geliya oo qura afafka burburinta iyo boobka ku dhisan ee uu aaminsan yahay farmaajo iyo saaxiibkiisii siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee nise soo maamulay. dad ku nool deegaanada ay xukumaan ayaanu ku faraxsaneen kuraasta ay ku fadhiyaan, waxaase la rumaysan yahay in ay yihiin barmadow oo ku taalla siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu goordhow soo afjarmi doono waayahooda dhanka saaxadda siyaasadeed sida ay leeyihiin xubnaha dhiraandhirinaya xaalka iyo dhacdooyinka ku gadaaman arrimahaasi, maadaama si weyn ay u taagan tahay qorshayaal markaasi lagu baacsanayo in lagaga tuuro kursiga. waa hagaag daawadayaasha sida tooska ah inugu xiranow waxaa si toos u daawanaysaan xanta wararka ku biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran, adiga oo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiran. markan waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan. saaxiibada inagu xiranow, cumar finish ayaa isor istaag ku sameeyey arrin muhiim u ahayd shaqaalaha. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kulan gaar ah la qaatay guddi ka socday dadka deegaanka ee wadada Buulaxuubey iyo rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa qiimeynta xal u helidda dhibaatada soo noqnoqotay ee ka jirta wadadaasi. kulankani oo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane Cabdulqaadir Maxamed Caana Boore, ayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish waxa uu faray in si degdeg ah maalmaha soo socda looga howlgalo in xal waara laga gaaro wadada Buulaxuubey, maadaama ay ka mid tahay wadooyinka ugu mashquulka badan ee caasimadda. gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yidhi
dowladda hoose ee Xamar si gaar ah ayay ugu murugsan tahay dhibaatada uu biyaha roobka u geysto wadada Buule-Xuubey oo ah waddo muhiim ah, waxaana mar walba ku mashquulsanahay in xal waara oo degdeg ah aan u helno waddadaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaa xal u helidda goobaha biyo-mareennada ee caasimadda si xilliyada roobabka ah aysan waddooyinka magaalada Muqdisho biyo u fadhiisan. Dhinaca kale, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Cumar Firish ayaa lagu eedeeyay inuusan weli bixin lacagtii mushaaraadka shaqaalaha gobolka Banaadir bishii aynu soo tagnay ee July, isagoo hadda u diyaar garoobaya xilka qaadis lagu sameeyo. Cumar Firish ayaa saxiixiisa waxa uu markaasi hor istaagay shaqaalaha mushaarkooda qaadan lahaa, isla markaana ay sheegeen in kiro iyo waalid ay ku xiran yihiin caruur, lacagtaasina ay u baahan yihiin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan iyo qorshayaashan ayaa u muuqda kuwo markaasi iyagu dhaqaaqoodu uusan wacnayn marka loo qiimeeyo xaaladaha ugu dambeeyay marka la fiiriyo. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhibaatooyin dhowr ah ayaa ka taagan marka la eego waddooyinka oo ah kuwo muhiim u ah dadka, laakiin ay markaasi carqalado xooggan ay ka taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddeysay qaabka ay u wajahayso khilaafka siyaasadeed ee gobolkaasi Gedo. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaab wada hadal ah ku wajahayso khilaafka siyaasadeed ee sanadaha ka taagnaa gobolka Gedo. Axmed Macalin Fiqi waxa uu xusay inay ka shaqeyn doonaan heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiinta iyo bulshada ka soo jeeda gobolka Gedo oo ay sii kala fogeysay dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu beel ahaan ka soo jeeday Gedo. Wasiirka Arrimaha Gudaha ayaa intaasi markaasi raaciyay in gurmadka abaaraha in la gaarsiiyo shacabka ku dhibaataysan deegaanada Gedo uusan saameyn khilaaf jiray, ay markaasi muhiimadu tahay in dadka la gaarsiiyo gargaar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa ciidamo geeyay gobolka Gedo, isaga oo sidoo kalena Muqdisho ka magacaabay maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah degmooyinka, taas oo keentay in gobolku uu ka baxo gacanta Jubbaland oo uu maamul goboleed ahaan ka tirsan yahay. Gobolka Gedo ayaa hadda ka mid ah meelaha abaarta dalka ka jirta ay saameynta ballaaran ku yeelatay, iyadoo deegaanada gobolka qaar haraad loogu dhintay. Si kasta oo xaaladda noqotoba, arrimaha la xiriira gobolka Gedo ayaa ah kuwo markaasi dood xooggan iyo buuq xooggan ka dhex abuuray. Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo iyagu si weyn iskugu hayay arrimaha gobolkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, gobolkan waxa uu ka mid yahay gobollada saameynta ballaaran ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, iyada oo ay markaasi siyaabo kala duwan iskugu qabteen hab maamulka gobolkaasi madaxweynihii hore, waxaana tiro dhowr jeer lagu kala kacay shirar la lahaa kuwaasi oo markaasi lagu kala booday arrimo la xiriira in kulamadaasi ay noqdeen kuwo iyagu lagu soo qaadan waayo ama laga gaari waayo wax heshiis ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahaasi ayaa noqday dood ballaaran oo xooggan oo keentay in is-aragyo dhowr lagu kala kaco Jubbaland iyo federaalkuna ay kusii kala fogaadaan, xilli ay markaasi jirtay dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku dooneysay inay ku weerarto gobolkaasi Jubbaland. Axmed Madoobena lagu abuurayay Jubbaland cid weerarta, lacag badanna lagu bixinayay, sida wareysi kol hore la qaaday lagu sheegay ama ay ku caddeeyeen xubno iyagu markaasi nisa ay dirtay, gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Dheere, kuwaasi oo markaasi qorsheynayay inay weerar ka fuliyaan. sidoo kale sii horeysay barnaamij markaasi documentary ahaa oo wareysi ahaa oo lala yeeshay uu ku sheegay Cabdulaahi Nasri oo ka mid ahaa sirdoonka Jubbaland ama hore uga tirsanaa. Halkan waa xanta wararka ku biiro ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada inagu xiran le garay share garay qaybta wasaarahda waxay kula tahay ku dhaaf adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka warbixinada dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu falanqeynta iyo faaqidaada ku sameeyno daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inagu xiranow nabadina saaxiibayaal daawadayaal fadlan le garay share garay qaybta wasaarahda waxay kula tahay ku dhaaf daawade.